waxa uu baal dahab ah kaga jiraa taariikhda kubadda cagta ee gobolka Sanaag. Waxay reer Sanaag ugu yeedhaan amaba ku naanaysan hodalaha kubadda cagta ee Sanaag. Shaqsigan halkan sheekadiisa idinkula wadaagayaa waa Muuse Saalax Cismaan Diin. Waxa uu iftiin iyo shamac baxaya u noqday dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Sanaag. Sannadkii 2004 waxa uu ahaa isuduwihii hormuudka u noqday in Sanaag ay ku guuleysato taariikhda markii ugu horreysay koobka gobollada ee waqtigaasi. Waxaana uu ka warramayaa sababihii u suurageliyay in sannadkii 2004 ay ku guuleysato Sanaag koobka gobollada ee waqtigaasi. Waqtigaas waxay ahayd waqti wanaagsan bay noo ahayd. Waxaanuna wadnay ilaa iyo 2003-kii. Waxaanu wadnay waa ciyaaraha kor baanu soo qaadinay. Waxaanuna soo galnay waqtiga kaliya ma ahayne 2003-dii waxaanu nimid kaalinta labaad baanu nimid. Buur aan naga qaaday. Sannadkii ka dambeeyayna waa soo dadaalnay iyana waa soo wadnay. Sannadkii ka dambeeyayna waxaanu isugu nimid buur aan naga ka qaaday. Dadaal baanu ku nimid halkaa iyo 2004-na dadaal baanu ku nimid. Saasaanuna koobka u qaadnay, saanu soo dadaalinay. Ayaan la Yuusuf waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii reer Sanaag ee sanadkii 2004 ku guuleystay koobka gobollada ee Somaliland. Waxaana uu isbabarri ku sameynayaa sanadkii 2004 ku guuleysatay iyo sidoo kale ciyaaryahanada reer Sanaag ee maanta u soo baxay finalka kama dambeysta ee ciyaaraha horyaalka horyaalada Somaliland iyo meelaha iskaga eg yihiin. Waan idinka mahadnaqayaa chance-ka aad siiseen. Waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah 2004-tii waxaana laga badiyay ciyaartii ugu horreysay oo burco la yeelanay oo 3-0 laga badiyay. Maanaan quusan, waana aniga dee hamiga iigu jiray, niyaddayda igaga jiray oo haddii ciyaartii horreysay laga badiso macnaheedu maaha inaad ciyaartii ka hadhay. Dabeedna burca naga badisay, wareegii aanu isla soo wareegnay, iyaguna dhinacooda soo ciyaarnay, annana dhinacaygaana soo ciyaarnay. Berberaan la ciyaarnay ciyaartii semifinaalka, waxaana laga rabay 3-0. Saddexdiiba waanu keenay. Cabdiseed Cabdullaahi hore allaha u naxariistay iyo Siciid Wisti baa kala dhaliyay. Kulley waxyaabaha isaga eegyihiin labada koob waxay isaga eegyihiin kow ciyaartii horreysay 2004-tii waa nalaga badiyey, tanna waa nalaga badiyey. Hal shay unbaa ka dhimanoo inaanu qaadno koobka sidii 2004-tii ceergaabo geyno. Halkaa qodobbaa naga dhiman. Insha Allah waxaan rajaynayaa halkaa qodobna inaan Ilaahay noo rumeeyo aan ku guuleysano. Waxaana garab taagnaa wasaaradda runtii ciyaaraha isuduwe Muuse oo aan nagaga hadhin ceergaabo oo intay gaadhan soo saarto aan odhan ordo berbiro taga. Si gaaran aan ugu mahadnaqayo labada oday ee aniga macalimiinteed ahaa, Siciid Cawd Caateeye iyo Muuse Saalax Cismaan oo annagana garab taagnaa, nala socday, dee wixii aan qabnana nala qabay, ka xanuunsada iyo ka bukooda iyo dhaawacmaba nala dhigay iyo nala eegayey. Sidoo kale maanta Ayaan la Yuusuf waa macalinka laydinaya kooxda dowladda hoose ee ceergaab ay u soo gubtay ciyaarta kama dambeysta ee horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaana uu sheegayaa in Sanaag ay baahi weyn u qabtay muddo 18 sano ah kadib koob ay ku tartantay oo ay ku guuleysteen ay geeyeen magaalada ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag. Annaguna waxaan qabnaa maanta inaan kooxda gooda uga baahi badanahay koobka. Halka ujeedada ee aan uga baahi badanahay gooda koobka waxa weeye 16-17 sano koob aan ku tartamay meelnaan geyn ceergaabo. Ujeedkaas annagana ugu weyn, kii aan berbero nimina kaas u ahaa. Inta badan dadku waxay iska odhan jireen haddaa wareega hore dhaaftaan iyo haddaa 8-da dhaaftaan, laakiin annaga hamigeygu wuxuu ahaa inaan koobka muddo 18 sano kadib inaan ceergaabo geyno. Hal ciyaar baa nooga dhiman, wixii ka soo baxa waa ku qancinaayo qadara, sababtoo ah waxaan isku jibinay dabeer ah inay ceergaabo tahay ama gobolka Sanaag yahay koox ay ka iman karto ama laga heli karo ciyaartoy la dhigmay ciyaartoyga dalka. Inaan la dheersan karin oo aan laga soo qaadi karin qolo lagu dhibcatirsado, hamigeyguna waxa weeye inaan koobka qaadno, dabarkaana iska jibinay. 18 sano kadib ayaa mar kale Isuduwe Diin waxaa loo magacaabay inuu noqday isuduwaha dhalinyaradii ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana uu ka soo muuqday tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda magaalada Berbera, isagoona kooxda ka socotay magaalada ceergaabana ay ka soo gaadhay ciyaarta kama dambeysta. Waxaana uu ka sheekeynayaa mar kale dib u dhaca ku yimi ciyaarihii Sanaag intii aan isaga loo magacaabin xilkan muddo 18 sano ah kadib.
iyo rajada ay ka qabaan Real Sanaag inay ku guuleystaan tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland. Waxaaniga laga bedelay waqtiyadaas laga bedelay anaga iyo ninkan Burxoobana la ka bedelay intii ka dambeysayna waa loo dhiibay ama loo dhiibay sidoo waa loo dhiibay markii ka dambeena qaba laygu yiri ana inta ka warwareegay markii dambe de hoos u dhacan waxa keenaya waxa weeyaan wixii sidii loo maamuli lahaa iyo adigu dhalinyaradii oo aan sidii tababaradii ay ka kalaluntay iyo tababaradii oo aan yar ka liitay mooye waxa weeyaan ciyaartoyga iyo gobolka Sanaag waa niman adag waana niman isku kalsoon kalsoonida xagga kalsoonida oo inuma yar yara mid kalena way jirtay waxa weeyaan inaga gobolkayaga hadaan nahay Sanaag waxa weeyaan lama qiimeeyo oo waxa weeyaan badanaa xaggan wasaaradaha waxa weeyaan hargeysa oo kale waxay wada leedahay naadiyada wada leedahay naadiyadana wax la siiyaa lacag ba la siiyaa waxa weeyaan cashuurtii dawladda ee dadku dhan ka dhaxaysay ee qaybtooda qaataan annagana nama soo gaadho annaga markaa dib u dhaca kan xoogiisa waxa keenay dee inaan aan isagu meelna ku kalahay oo howlo kale wataa dee laguma waqti walba lama oran karo dhaqaaq tababarta kuwana waxa weeyaan lacagtoodana waa qaataan mushaar bay qaataan wax kale ma qabtaan waxa weeyaan ciyaartaas qabtaan meesha haddeer nagu dhaafeen waa halka annaguna insha allah waxaanu doonaynaa haddeer inaanu deenanaanuna soo dhisno xagga hoos ka soo dhisnay halkii ugu horreysay weeyaan iminka waa taas oo soo kacday haddeer waxaanu doonaynaa koobkan aanu isugu imanayno qolada tan dee intaa waa soo jeexaynay gobollada kale oo dhammi qaarna saddex gobol bay ahaayeen saddex tiima ka socday qaar laba ka socday annaga keliya wax ka soconay tiin keliya baanu ahayn dee tiin Sanaag oo dowladda hoose ah dowladda hoose keliya annaga naga jirtay dowladda hoosena waxaanu soo jiidhno jiidhnaba waa naga deennimi haddeer finalka taaganayaan waanu ku rajo weynahay oo ku kalsoonahay inamada kooxdaana waanu ku kalsoonahay koobkaana waa qaadayaan kii horaan doonaynaa inaan ku dabageyno kaana waa rajada ugu weyn ee qabaan isuduwa Muuse Diin iyo sidoo kale kooxdiisa dowladda hoose ee ciirgaab ee hormuudka u yahay inay ku guuleystaan koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland oo ay soo gudbin ciyaartiisii kama dambaysta ahayd haye shaadi riyadaasi ay rumoodo oo reer Sanaag u rumoodo waxay noqonaysaa Sanaag mid taariikh cusub ka dhigta ciyaaraha Soomaaliland maadaama oo koobkan championka Soomaaliland uu noqonayo markii ugu horeysay ee gudaha Soomaaliland laga qabto koob noociisa haye su'aasha la isweydiinayaa waxay tahay Sanaag ma ku guuleysan doontaa koobka horyaalka horyaalada Soomaaliland Ibrahim Joker CBA TV magaalada Berbera